Soomaaliya waxa la sheegay dadkeedii 160 inay qabaan xanuun ka tiraayada oo ka dhashay walwal joogto ah. Magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay magaalooyinka mar walba soo wajaha xaaladda khatarta oo sababta dadkeeda inay daris la noqdaan cudurka tiraayada. Haddaba hay'adda soo darag ay ku buuxaan dhalinyaro Soomaaliyeed isku hawlay inay ka shaqeeyaan tiraan bixinta umada Soomaaliyeed. Waxay magaalada Muqdisho ka daafureen barnaamij dhamaan lagu qaban doono degmooyinka gobolka Banaadir. Wajiga labaad ee barnaamijkan oo maanta ka qabsoomay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana barnaamijka ka soo qayb galay dad tiradooda gaaraysa ilaa 60 qof oo dhamaantood daris la ahaa, sida ay sheegeen murugo. Inta uu kulan ka socday, mas-uuliyiinta hay'adda iyo ka soo qaybgalayaasha waxay isweydaarsadeen su'aalo salka ku haya waddada ugu fudud ee laga gudbi karo tiraanyada. Macallimiinta cashar bixinta qaabilsanaa waxay isdul istaageen inay muhiim tahay ka tanaasulidda xaaladaha xun ee inta lada la saarta Allah. Oo ay soo agaasintay hay'adda Sotrak, looguna talagalay in lagu wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dadka qaba traumatic disorder wax loo yaqaano ama tiraanyada oo si loo turxaan bixiyo oo loo tiraan bixiyo. Barnaamijkan waxaa nagu dhaliyay markii aan aragnay culaysyo badan oo jiro oo maskaxiyan ah oo dadka Soomaalida badankooda ay dareemayaan ay keenaan dhibaatooyinka waddanka ka jira. taas darteed ayaa waxay keentay in aan ka qabano barnaamijkan 17 degmo. Degmadii koowaad oo nasiib ku yeelatay ay noqotay Holwadaag, degmadii labaadna ay noqotay degmada Hodan. Ma ahan marka koowaad iyo marka labaad, insha Allah xeeradan maasan yihiin maamulkooda iyo dad community-ga shacabka meesha degan aad u mahadcelineyna, iyo dadkii ka soo qayb galay training-kan ka qayb qaatay. Mana ahan midii koowaad iyo midii labaad, insha Allah marka koowaad iyo mar labaad ma noqon doonto, waan wadi doonaa. Waxaana samayn doonaa insha Allah inaan gaarsiino dhammaan aqaalinta ama jamiic ama guud ahaan gobolada Soomaaliyeed. Saas ayaan mishinkeena ku jirto. Waana mahadsan tihiin, waxaad mahadcelinayaa marka dhammaan dadka soo qabgalay barnaamijkan iyo gaar ahaan degmada maamulka gobolka maamulka degmada aad ay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka barnaamijkan dadka qayb galay waxay ka yimaadeen dhammaantood hadda haaliyan degmada Hodan, waaxyaheeda kala duwan, ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay noqdaan dadka meesha lagu tirayn geliyay, dad sii gaarsiiyay dadka kale oo ayagana sameeyay wixii nashir ku sameeyaan ay faafiyaan. Waana rajaynaynaa waxaana ka ballan qaadaynaa annagana inaan joogteyno barnaamijkan biidnillaahi alkariim. Magacaygu waa Maxamed Daahir Cabdullaahi, tarashiina ku magac dheeraay, waana wacyigeliyaha hay-adda Sotrak. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in aan fulino brogaraamadii maskaxdeena ka maaxayay. Hay-addan la yiraahda Sotrak horta waa hay-ad aad iyo aad maxaa la yiraahdaa 190 ay yihiin dadka meesha jooga dhalinyaro, dhalinyaradaasoo wax ku baratay waddanka gudihiisa iyo dibadiisa intaba, una badan dhaqaatiir. Dhaqaatiirtaas waxa ay go'aansadeen kadib xafiis ayay meel ku sameysteen xafiiskoodii, markii ay muddo badan dad badan ayaa u imaaday dad baahiyada loo qabo in dadka laga dayactiro qalbiyada markay aragtay. Kadib waxaa la go'aansaday in la imaado maxaa la yiraahdaa degmooyinka si looga turxaan bixiyo ama loo dayactiro qalbigooda. Bulshadii markii laga dayactiro asfilisikaal waxay u baahan yihiin dad ka dayactiro as psychological brain trauma jirto. Marka qofkaas sidii looga tirtiri lahaa ayaa fikrado badan la isu geeyey. Kadib waxaan go'aansanay inaan iskugu imaano oon degmooyinka ka fulino. Alxamdulillah waxaan soo qabanay degmada Holwadaag oo ah degmadaas waxayna soo siisay dhiirigelin fara badan. Waxaan aragnay dad aad iyo aad u dhiban, cuqdareysan, aad u tiraayeysan. Kadib markaan gooni gooni ula baxnay, waqti aan siinay, rehabilitation aan ku sameynay, maalmo nagu qaadatay, xafiiska aan geynay, hadallo fara badan aan ka dhaadhicinay, Ilaahay qaadirtiisa maamooyinkii aan soo ogaanay inay turxaan baxeen, qalbiyadoodina ay wanaagsanaadeen. Marka anigana waxaan ahay dhaqaatiirtii loo tababaray
ترامي هيلينكا وحاجرة هالدكتور كلا أسجل أوكسو. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلهي ما هذا سجناتي معناته إن مكنيين إن سجوا معنا دقمة هذا أن سمينو إن وعيبلين كذا سمينو ترامي هيلين أما تيران بحن وحلي قانو وحن أدي أدو وما حسن هي أدن سطرك وأيضا سكحل سارتي إن إيجارسي سلمان تواني تضبط الدقمة waxaan leenahay insha Allah ta'ala dadkii aan gaarsiin maanta casharada aan bixinay waxay naga balan qaadeen ayaga inay gaarsiin doonaan qoys u gaarsiin doonaan insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa degmo walba inaan 17 degmo aan gaarno insha Allah ta'ala guri walba laga dareemo fariinteen haduu Ilaahay yiraado way naga balan qaadeen dhamaan umada ka soo qayb gashay waxaan leeyahay dhamaan umada Soomaaliyeed insha Allah ta'ala Ilaahay dibkaana naga dul qaado waxaan rajayn doonaa Soomaaliyo gaarto barbash iyo barwaaqo assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh qaar kamid ah dadkii ka faa'iideystay barnaamijkan waxay sheegeen in la joogtay barnaamijkan inay muhiim u tahay badbaadinta nolol badan ee dad Soomaaliyeed ee la dhibaatoonaya xanuunkan tiraayada ah oo qaadteen maanta waa tiraay bixinta maanta ee tiraay bixintaas laga hadlaya ee qof walba ra'yigiisu ka dhiiban waxyaabihii uu soo arkay abid oo ugu xanuunka badnaa uu la kulmay asaga ama wiri oo meel wax ka qabta la islaantina ay marada hoos ka dhayeysa ay leedahay kista muumiska kuu soo saaro tiiraanya aas iyadana waa tiiraanya midda kale qoyskaagii oo asagoo iska socda qarax qabsaday waa tiiraanya ood ka naxdo argagax kugu rido adigoo idin lafahaaga qalqal geliya haddaad aragto waa tiiraanya maxaa lagu gaari karaa barnaamijkan tiraan bixinta oo lahaan doona wajiyi badan waxay sheegeen mas'uuliyiinta hay'adda Sodrek in ay ka go'an tahay ciribtirka tiraan bixinta dadka Soomaaliyeed waajibna ku tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed isku xilqaamaan in ay dadkooda la qaybsadaan marxaladaha murugay ku dhayhan ee mararka qaar sababta in dadku daris la noqdaan tiraanyo Imaam Xuseen Cusmaan magaalada Muqdisho.